shirka nabadaynta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Soor ayaa laga soo saaray go'aamo, waxaana qodobada uu akhriyay saxaafadda Sheikh Dr. Ahmed Jaamac Ismaaciil Mire. Kadib markii maxkamaddu eegtay shareecada Islaamka, waxay maxkamaddu xukuntay sidan: kow, in beesha Bahar Same ay siiso beesha Kheyr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 83 rag ah iyo 1 haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad oo muqallada ah. Labo, in beesha Kheyr Cabdi siiso beesha Bahar Same magta dad dhan 39 qof, 37 rag ah iyo 2 haween ah, magtooduna tahay 3800 oo halaad oo muqallada ah. Saddex, in beel waliba ku bixiso magta lagu yeeshay muddo 8 bilood ah oo ka bilaabmaya 1 bisha 6 2017 kuna eg 1 bisha 1 2018. Afar, in labada beelood ay ku keenaan dhaawaca ay isu sheegteen taariikhda ay isla qaateen. Sidoo kale waxaa madashaashii sirka lagu nabdayo beelaha walaalaha uu ku soo gabagabay waxaa la kooban ka soo jeediyay isimadii dhexdhexaadinta labada beelood iyo jiif caaqilada labadaasi beelood ee walaalaha ah, waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ku ammaaneen sida uu uga qayb qaatay nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah. Waxaa dhammaanteen aynu Ilaahay ku mahadinaynaa oo farxad inoo ah hawshii aadka iyo aadka waxaanu ka badnay dhextaalay labada qoys ee walaalaha ah ee ehelka ah inaynu maanta soo afjaray. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa sidaa aynu u nidhi Ilaahay inuu u hirgeliyo oo Ilaahay inala qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadda aanu dib inoogu soo celin Ilaahay inaga rafciyo inaga kor yeelo yaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay gabagabada siday arrintu usoo gabagabowday. Aniga oo ka mid ahaa dadkii deegaanka baan ahay laakiin meel dheer uga yimi, farxad iyo mataqaanaa rayreen aad u weyn ayay arrintani maanta igu haysaa. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa isagoo noogu soo hagaajiyay bishii Rabadaan, waa xilligan xilligeedii, waxaan isleeyahay in badan Ilaahay wuxuu naga aqbalay ducooyinkii badnaa. Dadkaygii yimi iyo kuwii joogay, saad ogtiin salaadiinta iyo dhaqanka qaar waxay ka yimaadeen Galbeed, qaar waxay ka yimaadeen Buuhoodle, culimmadu muddo badan bay hawsha gacanta ku soo haysay. Waxaa Ilaahay mahadiisa arrintan mar kasta oo aanu sinano qodob adag baa yaalla meesha, oo anagu aan gooni u fadhiisanno oo aanu jeexjeexno ayaanu sidaa uu garaadku sheegaya afarta halaad iyo hasha la raacinayo markay baashu naga taagan tahay. Daba socda hortoodu ku dhacday 14 sannadood baa laga joogaa iyo maanta sanadan maanta iyo sanadii aynu isla garanayno waa 14 sano. Waad ogeydeen saddex goor baynu xal gaadhnay oo maanta u dambayso. Horta waa la bislaaday, horta waa la bislaaday. Waxaanu idin ku xaman jirnay qolyaha iyaga reer Galbeedkii ina Cabdillaah Xasan Jabiddii dhul maanta ku shubay intii ka dambaysay. Shaksiyaad mooyaan labada reer wax weyni ma gaadhin oo sidaasaa dhibaatada ay u sahladeen oo waxqabadka sidii aanu doonaynay mar walba uu fuli waayay. Saddex goor baynu ilmaadee rayaal go'aan gaadhnay. Mar labaad aan la ilaawi karayn ummaddaas labadaa beerood u soo gurmatay. Waananu ku celcelinaynaa meelaha fogfog uga timi isimada iyo culimmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaanu leenahay ilaah jirkiina ha la laabo, dunubtiinana ilaah dhaafo. Dowladda Soomaaliland oo hawshaa tuudi badan ku bixisay xagga nabadgelyada oo lambarka ugu horeeya dowladdu ay leedahay hawshaa waxqabadkeeda, iyadana waxaan leenahay dowladda jirta oo ilaahay barakeeyaha ka dhigo. Waxda bilowtoo waday dowladda suuragelisay inuu qabsoomo garaadada meel fog iyo meel dhowba uga soo gurmaday. Cuqaashu waa saas oo kale, meel dhow iyo meel fog waa ka soo gurmatay. Martida kale marti sharaftaa
intaba waan salaamayaa waana uga mahadcelinayaa ilaah baa mahad leh ugu dambeyntii wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliland iyo wasiirka gaashaandhiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyay waxay noo yaala hawlihii intaasii badnayd waynu qabannay waxay noo yaala ee talaabada ay noogu xigtaana ay tahay inaynu baxno oo aynu tagno goobihii ay wax ka dhaceen oo aynu istul taagno oo seexano oo dadka la hadalno oo u sheegna waxa aynu go'aaminay iyo taladu waxay tahay tala horta taas ay imkayno taala waxa kale ino yaalaana waxa weeyaan waa sidii wixii la gaaray aynu u fulin lahayn dhinac walba maanta waxaad moodaysay foorarka iyo xisaabta iyo labada lagu dhufanayo iyo afar ku dhufo iyo labaatan ku dhufo iyo aad bay inoogu badnayd waxaad hayayba ma jirin wax xisaab ku dhufanayay maantadaa ka hor ma jirin idadku iyagaa wada wareersanaa cilbu meela jiifay dabadeedna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin jawiga isbedelay baa xisaabtan kale afartanan ka dhigno ma inaan afar ka dhigno idinkuna aad baa hawl badan baa ku jirteen annaga naftayadu dagaalku ma yarayn qolkalaanu ku jirno hawlaan maalmi hor oo dhan si aanaan ugu raagin baanu maanta ugu raagnay waxaan halkaa ka muuqataa natiijo wanaagsan baa ka soo socota biidni illaahi alkariim haddaan intaa kasoo gudbo waxaan aad iyo aad idinku ammaanayaa oo runtii idinku mahadnaqayaa odayaashiinnii beeluhu ay soo dirsadeen ee arrintan nabada intaa ka qayb qaatay sida gobolnimada leh sharafta leh waxgaradnimada ah ee aada arrintaa u qaadateen aad u waajahdeen geesinimo leh ku dhaca leh ee aada arrintaa u waajahdeen baan aad iyo aad iyo aad idinku ammaanaya waa tii loo baahnaa waa tii dee xilkasnimada iyo odaynimada aad u ahaydeen waadna ku hagaagsanaydeen inta tallaabo aad qaadeen waxaan hubaa in qaar badan idinku idinkaga hor imaanayaan qaar badan mataqaanaa si kale u tarjumayaan dagaal maxay tahay laga yaabo in laydinku qaado in laydiaho fulayaal baad tihiin kanaatiin wixiiaad haysteen reer hebel baad wax u dhinteen sidanaad yeesheen anigu waxaan odhan lahaa marka u horeysa taa xasuusnaada kana tashada haddii aad meel uga soo wada jeedaanna cid walba waad u daruuri karaysaan oo idinkaana ku guulaysanayaa taa aad gasheen iyo ballanka aad dadkiinna u qaadeen Mawlid Cali Star TV Las Anod.